Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, qaar ka mid ah culimada waaweyn ee magaalada Hargeysa iyo mas'uuliyiinta maxadka sare ee Maxadul Caali ayaa dhagax dhigay qayb cusub oo maxadka Maxadul Caali oo xaafadda Niyo Hargeysa ku yaala yeelan doono. Munaasabadan lagu dhagax dhigayay qaybaha cusub ee maxadku yeelan doono oo lagu qabtay isla gudaha maxadkani ayaa waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan. Ugu horreyntiina waxa faahfaahin ka bixinaya gudoomiyaha maxadkani Sheikh Maxamed Ibrahim Jaamac. Maanta oo tahay 27-kii bishii Ramadaan 1444-ka oo waafaqsan 20-kii bishii shanaad 2020, waxaan u fadhinaa dhagaxdhigga dhisme cusub laba dhisme oo cusub oo kusoo kordhaya dhismihii hore ee Maxadul Caali nooga dhisnaa. Dhismaha koowaad oo ah kulliyad dhammaystiran oo kulliyadu shareeca ah oo 4 dabaq oo insha allahu tacaala isa saaran oo halkaa kasoo jeesan doona, iyo 2 hool oo halkan isa saaran oo midina maktabad tahay, midina tii xafladaha iyo shiraarka tahay insha allahu tacaala, oo maanta wasiirku inoo dhagax dhigi doono ayaynu insha allahu tacaala xafladan iskugu nimid. Dad ahlul khayra oo muxsiniina ayaa mashruuca la baxay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala waqtiga barakaysan iyo bisha barakaysan inuu ku jirno, inuu Ilaahay ka aqbalo, miisaanka xasanaadka ugu daro insha allahu tacaala. Waxaan inuu rajaynaynaa maanta waynu dhagax dhigaynaa, maalina fogeyna insha allahu tacaala inaynu furno oo insha allahu tacaala lagu dhigan doono. Geesta kalena Sheekh Maxamed Cali Jaamac Maxamed Cali Garle iyo mas-uuliyiinta hay'adda Al-Karam oo qayb ka ah qabanqaabada dhismahani ayaa dhankooda iyaguna halkaasi ka hadlay. Walaalaha, runtii oo Sheekh Maxamed ugu horeeyo macadkan ee qaymiinta ku ah, runtii khayrka iyo wanaagga badan ee Soomaaliya oo dhan uu uga soo baxay, gaar ahaan Somaliland markaa uga soo baxay khayr fara badani, Ilaahay waxaynu runtii ka baryaynaa inuu kii halkaa inooga sii socday Ilaahay inuu ka yeelo, yacni awqaafdaas oo kale in meelaha ay uga soo baxaan oo kale, yacni dee masaaribtii wixii ku socday uga soo baxaan, waa muhiim runtii. Umaynaan baranintaana insha allahu tacaala Ilaahay baynu hirgelin doonaa. Aanu insha allah ballan qaadaynaa in mashruucan looga faa'iideyn doono sida ugu habboon insha allahu tacaala, dhismihiisana sida ugu wacan insha allah u dhismi doono inagoo Ilaahay la kaashanayna. Waxaynu joognaa xafladda dhagaxdhigga mashruuca dhismaha cusub oo uu yeelan doonto kulliyadda shareecada ee Maxadul Caali iyo hoolka iyo maktabadda oo wada socda ayaa insha allahu tacaala maanta u fadhinaa. Dhinaca kale, gudoomiyaha shirkadda daryeel Kayse Shukri Jaamac oo ah shirkadda hirgelisay dhismaha hore ee maxadkani islamarkaana hirgelin doonta qaybtan cusub ee la dhagax dhigay ayaa dhankiisa isaguna halkaasi ka hadlay. Islamarkaasina waxa uu gudoomiyuhu tilmaamay inay shirkadiisu sidii looga bartay ee tayada lahayd uguna macquulsan u dhammaystiri doonto dhismahani. Shirkadda daryeel ayaa ka mid ah shirkadaha Somaliland ugu waaweyn, islamarkaasina dhismayaasha ugu tayada badan Somaliland ka hirgelisay. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in dhismahan loo dhisi doono sidii tayada lahayd ee dhismaha horeba loo hirgeliyey. Hinda Cabdi Duule, oo ah muxsinadii dhulkan maxadku ka dhisan yahay bixisay, ayaa dhankeeda ayana ka dareen celisay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta oo dareenkayga farxad aad u weyn uga muuqata sida maaragtay mashruucan khayrka qaba sida loo dhisay, imakana intii uu dhinayd loo dhisay. نتقدم الآن بوضع حجر الأساس في بناء مشروع في تكملة بناء مشروع مع المعهد العالي. وحكاها الله وسيرك وسارد الدين تيا وقافتا خليل عبد الله أحمد. وحن نتوغنا دغح دقا قيبها عصوبة لغو كردين يوم محد كمحد العالي قيبها سوء أهول المكتبات يقيبتا لسمها الشريعة. وحن ندعينا يا إلهينا وقبر يا أجر يا حسنا دين وقو بدلو محسنين تي كقيب قاتي لسمها لهير قلين دونو وأن يحفظهم من هذه الجائحة ومن كل المصائب إن شاء الله. علي فهد وراركسا هرقيسا.